محمد مرسل شيخ عبد الرحمن قدوميها قلها شعبك برلمانك فدرالك الصوماليا ايا كلن وربحين تأود غي سنية وحا اولاقاتي قدقا كميل غاركا دورشوينكا قرانكا قدقا ايا صوبان لغي شراركي اي لقاتين قيبها كالدوان اي بلشادة اي مضحدة دولت قبلادة دالكا حقيها قود اي قلها شعبك برلمانك فدرالك الصوماليا مدني عبد الكريم حاج عبد بوح ايا كوربحيي كلن كا مانتا او قدوميها قلها شعبك لقاتي قدقا كميل غاركا اي سو ديارينتا شرعيقا دورشوينكا قرنكا وحوي مانتا وحا حفيسك قدوميها وشرك لقاتي guddiga dib u habaynta iyo soo saarida sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqeynaysa oo ah guddu xil dhibaano ah oo 15 ka kooban oo ilaa July 15-keedii ilaa hadda hawsha ku jiray ayaa wuxuu ka qaadanayaa warbixin guud halka ay howluhu u marayaan waxa uu qabsoomay wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen kuwaasi oo 44 ka midi uu ahaa Muqdisho dadka kala duwan ee qaabilsan ama danaynaya ama uu saameynta ku leeyahay maaragtay sharciga doorashooyinka kootolooda la weydiinayay oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka oo ay ka mid yihiin culimada diinka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada oo dhan iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku ah iyo hay-adaha kale ee ku lug leh laga wareystay 20 maaragtay kulan hawleed oo iyaguna ah wada tashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul gobolleedyada dalka 5 ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey 5 mid walba waxaa lala shiray hadday tahay xukuumadda hadday tahay dadweynaha hadday tahay civil society-ga hadday tahay odayaasha dhaqanka hadday tahay ururada haweenka yacni qaybaha kala duwan bulshooyinkaasoo dhan waa la soo dhameeyey marka dhageysigii hadda waa gabagabo inay muddo isbuuca dambe insha allah haddii ilaahay yiraahdo in ay u fadhiistaan qoradii kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhiga ay fadhiisanayaan wixii ay soo dhageysteen oo dhan iyo dokumentigoo dhan se wada akhriyaan ay akhristii labaad soo diyaariyaan akhrista labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastii san filayno ama 12 beri diyaar garowgeeda ay diyaarinayaan ay qorayaan sharcigii akhrista labaad markay diyaarshaana waxaa la soo hordhigayaa golaha weynaha golaha shacabka dabadeedana xildhibaanada ayaa ka doodaya waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba akhrista labaad hadduu ka baxana maadaama sharci yahay wuxuu marayaa akhrista saddexaad markuu ka baxo uu ka dhamaado maadaama sharci yahay waxaa loo dirayaa aqalka sare ayaa isaguna ka doodi ka soo shaqayn ka bacdi soo celin doona ka bacdi waa madaxweynaha loo diri doonaa saabaanu